maanta waxaan idiin keenay soo koobidda qaybta 6aad ee taxanaha qaanuunka dabeecadda. haddii aadan daawan qaybihii hore waxaad ka heli doontaa sharaxaadda hoose. haddaba aan bilowno. qaybtu waxay ku bilaabanaysaa Yaman oo Doga la hadlaya isagoo ku qaylinaya wuxuuna ka codsanayaa inay beerta ka baxdo oo ay tagto. sababtu waxay tahay inuusan jeclaysan shaqadii ay qabatay, xayeysiiskii ay samaysayna sida ay iyadu mooday beerta waxba uma tari doono, taa beddelkeedana wuxuu sheegayaa inuu sumcadda beerta dhaawacayo. markii dadkii meesha joogay isku dayaan inay ka hor yimaadaan hadalkiisa oo ay yidhaahdaan fikradda Doga waa sax, ayuu sii xanaaqayaa. wuxuuna Doga ku leeyahay meeshaani ma aha meesheeda oo ay tagto. laakiin iyadu way ku adkaysanaysaa, waxayna u sheegaysaa in beertu tahay tan aabbaheed, iyaduna ay xaq ku leedahay beerta, sidaas darteedna uusan xaq u lahayn inuu ka eryo meesha. fikraddeedana dhammaan dadkii meesha joogay way jeclaysteen. isla wakhtigaas Mote wuxuu saaxiibkiis kala hadlayaa Doga sababtoo ah wuu jecel yahay, wuxuuna ka xanaaqsan yahay Yaman oo xilligan Doga aad ugu dhow. kadib waxay daawanayaan muuqaalka xayeysiiska beerta, labadooduna way ku qoslaan, waxayna go'aansadaan inay beerta tagaan si ay Yaman uga argutaan. isla wakhtigaas macaamiil ayaa beerta yimaada, dadka meesha joogana way farxaan. laakiin Yaman wuxuu leeyahay arrintani haba yaraatee dan uma aha, beertuna sidaas ayay ku burburaysaa oo sumcadeeduna way xumaanaysaa. markaas Mote iyo saaxiibkiis ayaa yimaada. Yaman markuu arko aad buu u xanaaqaa, sababta ay u yimaadeen awgeed ayuu garanayaa. labadooduna way isqabtaan, laakiin dadka meesha joogay ayaa kala dhex gala. kadib Brihan oo ah hooyada Yaman ayaa ku qaylinaysa isaga iyo Doga waxa ay samaynayaan, waxayna ka codsanaysaa inay yara isdejiyaan. kadib waxay Yaman ka fogaynaysaa meesha, Dogana waxay la fariisanaysaa iyada iyo gabdhaha kale. Doga waxay gabdhaha ka dhaadhicinaysaa inay Yaman ka hor yimaadaan, waxayna ku sheegaysaa inuu yahay qof ragga u janjeera oo haweenka ka soo horjeeda. waxay si xanaaqsan uga hadlaysaa. dhanka kale Yaman isagoo xanaaqsan wuxuu bilaabayaa inuu xaabo jaro. saaxiibadiis ayaa la hadlaya, isaguna wuxuu si xun uga hadlayaa Doga isagoo weli xanaaqsan. hadalkaas Brihan ayaa maqashay, waxayna wacaysaa aabbaha Doga oo ku leh kaalay oo carruurtaada eeg, maskaxdoodu way isku qasmantay, qof u baahan inay hagaajiyaan ayay noqdeen. wuxuu ugu jawaabayaa, haye hooyadii sharafta lahayd, waan imaanayaa oo waan hagaajinayaa. Doga waxay gabdhihii u sheegaysaa inay yihiin haween awood leh, ayna ragga 100 jeer wax badan qaban karaan, mana habboona inay raggu sidaas uga hadlaan ama u xukumaan. dhanka kale Yaman aad buu u xanaaqsan yahay, wuxuuna leeyahay, gabadhan ma waalan tahay? ma waxay rabtaa inay waali nagu kaxayso? ma waxay u malaynaysaa inaan iska aamusi doono? anigu waxaan ka dhigi doonaa inay maalintii ay beerta timid nacdo. labadooduba waxay sii wadaan inay mid walba dhinaciisa dadka kula hadlaan ilaa Khulusi oo ah aabbaha Doga uu yimaado. wuxuu la tegayaa Yaman, Doga iyo Brihan si ay wada hadlaan. Khulusi wuxuu marka hore gabadhiisa ku leeyahay inay khaldan tahay habka ay u dhaqantay. Doga waxay ku jawaabaysaa inaysan khaldanayn, qorshaheeduna uu wanaagsan yahay, balse Yaman yahay qof aan waxba raalli ka ahayn. Khulusi ayaa markaas Yaman u sheegaya in qorshaha Doga uu wanaagsan yahay, wax dhib ahna aysan jirin haddii la raaco, xitaa dakhliga beerta ayuu kordhin karaa. Yaman wuu xanaaqayaa, wuxuuna leeyahay, taasi ma shaqaynayso. aniga ayaa maamulka haya, iyaduna xaq uma laha inay arrimaha maamulka soo dhex gasho. Khulusi ayaa labadoodaba ku qaylinaya oo leh, aniga ayaa hadlaya, qofna yuusan hadlin ilaa aan dhammeeyo. wuxuu Yaman u sheegayaa in habka loo shaqaynayo uusan muhiim ahayn sida faa'iidada. qorshaha Doga wuxuu horay u keenay faa'iido, taasina keliya waa ku filan tahay inuu ku kalsoonaado oo uu qorshaheeda raaco. Yaman wuxuu leeyahay, haye waad saxan tahay, laakiin weli kuma qancin. markaas Nasreen ayaa soo galaysa iyadoo ordaya, waxayna Doga u sheegaysaa in maqaaxi weyn ay soo wacday oo ay doonayso inay beerta ka iibsato dalab khudaar ah. Doga aad bay u farxaysaa, waxayna telefoonka ka qaadanaysaa iyaga. waxay la hadlaysaa maqaaxida, waxayna ka dalbanayaan khudaar ka timaada beertooda. waxay dib ugu soo laabanaysaa iyadoo u sheegaysa wixii dhacay. Khulusi iyo Brihan way dhiirigelinayaan, laakiin Yaman wuxuu leeyahay, tani waa been cusub oo aad samaysay, sax? arrintan adiga ayaa iska samaysay si aad u muujiso in qorshahaagu shaqeeyey. Nasreen waxay ugu jawaabaysaa, telefoonka aniga ayaa la ii soo diray iyadoo aan idinla fadhiyo. sideen uga mid noqon karaa qorshaheeda? Yaman wuxuu leeyahay, maxaa taas ka dhigan? waxaa laga yaabaa inaad labadiinuba horay u sii qorshaysateen. Doga waxay ku leedahay, adigu qof aad u shakisan baad tahay. ilaahay hooyadaa ha u gargaaro oo nin kula nool. kadib Yaman wuxuu ku leeyahay, fiiri, heshiis ayaan kuu hayaa. bakhaarada waxaa yaalla strawberries badan. haddii aad 2-4 saacadood gudahood ku iibiso, waxaan kuu samaynayaa waxa aad rabto. Doga waxay ku jawaabaysaa, waan ku heshiinay. waxaad samayn doontaa waxa aan rabo, sidoo kalena 3 maalmood waxaad maamulka beerta ii dhiibaysaa, adiguna waxaad noqonaysaa qofka iga tababaranaya, aniga ma noqonayo qofka kaa tababaranaya. Yaman wuu oggolaanayaa. kadib Doga iyo saaxiibteed waxay u tegayaan bakhaarka strawberrieska. markay gudaha galaan, waxay arkayaan strawberries aad u tiro badan, waxayna ka shalayaan heshiiska ay galeen. laakiin kadib way dhiiranayaan, iyada iyo Ferana waxay go'aansadaan inay dhammaan strawberrieska iibiyaan sida heshiisku ahaa. ka hor inta aysan qof u yeerin inuu ka caawiyo qaadista, Yaman ayaa yimaada, wuxuuna u sheegaa inay iyagu wax walba sameeyaan, sababtoo ah qofna ma caawinayo, dhammaan dadka kalena way mashquulsan yihiin. Vera waxay leedahay, anigu hadda cidiyahayga ayaan samaystay. Doga ayaa garabka ka riixaysa, waxayna Yaman ku leedahay, hawalwelin, wax walba annaga ayaa samaynayna, cid caawimaad ahna uma baahnin. dhanka kale beerta bannaankeeda Khulusi iyo Brihan ayaa wada fadhiya. waxaa muuqata in jawiga u dhexeeya labadooda uu wanaagsan yahay oo ay jiraan dareenno. Brihan waxay ku leedahay, maanta nala qadayso, waxaan kuu samaynayaa cunto aad u fiican. Khulusi wuxuu ku jawaabayaa, maya, martiqaadka anigaa iska leh. dhammaantiin waxaan idinku martiqaadayaa qadada gurigayga maanta qasriga.
Brihan waxay leedahay, haye, waan ku heshiinay. Doga iyo Vera waxay strawberrieska ku ridayaan gaariga waxayna la baxayaan Burak oo ah saaxiibka Yaman. Yaman wuxuu Burak ku amray inuu si fiican isha ugu hayo si aysan xitaa hal strawberry u iibin. Labadoodu waxay waddada sii marayaan waxayna arkaan dhowr haween ah oo meel fadhiya. Waxay go'aansadaan inay ka iibiyaan strawberrieska. Laakiin markay hoos u degaan waxay arkaan haweenkii oo hortooda strawberries badan yaalaan waxayna samaynayaan macmacaan laga sameeyo strawberry. Markii Doga u sheegto inay doonayaan inay strawberrieska ka iibiyaan haweenkii way ku qoslaan. Waxayna ku yidhaahdaan, anaga sanadkan wax soo saarka beerta ayaa aad noogu badan sida aad aragtaan. Inta uu nagu batayna waxaan ka samaynaynaa jam si aan u kaydsanno. Sidaas darteed wax intaas ka badan ma iibsanayno. Doga waxay ku leedahay, dhib ma leh, waxaan heli doonaa meel aan ku iibino wixii aan sidno. Iyaga iyo Vera waxay tegayaan suuqa. Muddo dheer ayay halkaas taagan yihiin laakiin qofna xitaa hal strawberry kama iibsanayo. Doga waxay Vera ku leedahay, waxay ila tahay inaan iska quusto, miyaa? Laakiin isla markiiba way isdhiirigelinaysaa waxayna leedahay, maya, marnaba ma quusanayo. Fikrad ayaan heli doonaa. Waxay xusuusanaysaa jamkii ay haweenkii waddada ku samaynayeen waxayna Vera ku leedahay, maxaad ka leedahay haddii aan jam samayno oo aan iibino? Waxaan u malaynayaa in dadka jamka ka iibsan doonaan strawberrieska sidoo kalena muddo dheer ayuu nala joogi karaa isaga oo aan xumaan. Vera waxay leedahay arrintu way adag tahay, wakhti badanna ayay u baahan tahay. Isla markaas nin jam iibinaya ayaa agmara wuxuuna la istaagaa labadooda. Wuxuu bilaabaa inuu iska dhigo qof dhiban oo uu Doga ka dhaadhiciyo inay jam ka iibsato. Doga oo markii hore doonaysay inay iyadu jam samayso oo iibiso waxay ugu dambayn isku aragtaa inay isaga jam ka iibsatay. Markaas qorshihii jamka gebi ahaanba maskaxdeeda ayuu ka baxayaa sababtoo ah waxay ogaanaysaa inaysan iyadu awoodin inay iibiso. Yaman ayaa Burak wacaya wuxuuna weydiinayaa xaaladda. Burak wuxuu ku leeyahay, saaxiibada sidii ay u tageen ayay ku soo noqdeen, hal strawberry xitaa ma aysan iibin. Yaman wuu qoslayaa wuxuuna leeyahay, taasi waa waxa aan rabay. Dhanka kale beerta waxaa lagu diyaar garoobayaa qadadii khulusi. Nasreen aad bay isu qurxinaysaa iyadoo u muuqata qof aroos aadaya ma aha qof qado loo martiqaaday. Waxay xitaa ninkeeda ku qasbaysaa inuu suud xirto sababtoo ah waxay tegayaan qasri qaali ah waana inay ugu qurux badan yihiin. Dhammaantood bannaanka ayay ku kulmaan. Ninka Nasreen ma yaqaan sida xariga qoorta loo xiro, Doga ayaana u xiraysa laakiin xanaaqeeda Yaman awgeed ayay ku dhowdahay inay ku ceejiso. Yaman wuxuu ku leeyahay, maxaa dhacay? Waad tagtay oo soo noqotay adigoo sidii aad ahayd xitaa hal strawberry ma iibin. Dhammaantood waxay gaariga raacaan oo tagaan guriga khulusi. Khulusi iyo Adile ayaa bannaanka ku sugaya waxayna si diiran u soo dhoweynayaan dhammaan martida. Adile waxay Doga isku duubaysaa sababtoo ah aad bay ugu xiistay. Markay gudaha galaan oo ay qadada wada fadhiistaan jawigu uu wanaagsan yahay. Nasreen hadalka kama joogsanayso waxayna ka sheekaynaysaa quruxda iyo raaxada meesha iyadoo leh waa qasri qurux badan oo taariikhi ah, Khulusina waa maalqabeen lacag badan haysta iyo wax la mid ah. Yaman sidii caadada ahayd, Doga wuu ka xanaajinayaa wuxuuna isku dayayaa inuu niyad jabiyo. Wuxuu ku leeyahay, maanta strawberrieska ma aadan iibin, berina ma iibin doonti. Wakhtigu wuu dhammaan doonaa adigoon waxba iibin, markaa ha isku daalin. Doga waxay ugu jawaabaysaa kalsooni, waxaas ma dhacayaan. Beri subax wax walba waa dhammaan doonaan ka hor wakhtigii heshiiska waadna arki doontaa. 3 maalmoodna adiga ayaa iga hoos shaqayn doona. Qadada kadib Khulusi iyo Brihan ayaa socda. Aad bay isula jaan qaadeen. Nasreen iyo gabadha Brihan waxay xaaladdaas arkayaan. Nasreen hadalka kama joogsanayso waxay gabadha u sheegaysaa, eeg, Khulusi waa maalqabeen, qasri ayuu leeyahay, lacag iyo awoodna wuu haystaa. Hooyadaa waxay u muuqataa inay qalbigiisa ku dhacday. Qasrigana annaga ayaa degi doona. Isla wakhtigaas ninkeeda bannaanka wuxuu darawalka dhegta ka hayaa isaga oo isaguna uga sheekaynaya wax kasta oo uu noloshiisa soo maray. Jikada Doga ayaa taagan, Yaman ayaana u yimaada si uu mar kale uga xanaajiyo. Wuxuu maqlaa iyadoo Chatwi telefoonka kala hadlaysa oo weydiinaysa xal. Wuxuu ku kaftamayaa, haye hadda sug ayga inuu strawberrieska ku iibiyo. Doga waxay ku leedahay, maxaan ka filan karaa qof doqon ah sidaada oo telefoon badhamo wata. Yaman wuxuu ugu jawaabayaa, ha u malayn in arrintu sidaad mooday u fudud tahay. Waxay u baahan tahay qof khibrad u leh goobtan muddo si uu tiro intaas leeg u iibiyo. Adiguna inta aad isku daydo waxba ma iibin kartid. Kadib dhammaantood way isu yimaadaan. Adile ayaa keenta keeg ubaxyo leh oo ay si gaar ah Doga ugu samaysay sababtoo ah waa keega ay ugu jeceshahay waxaana laga sameeyey strawberries. Markaas Doga fikrad ayaa maskaxdeeda ku soo dhacda. Waxay keega qaadataa oo tiraahdaa, waan garanayaa sida aan strawberrieska u iibin lahayn. Waxaan samaynaynaa keeg kadibna waan iibinaynaa. Yaman wuxuu ku leeyahay, annagu ma nihin warshad macmacaan samaysa. Waxaan nahay beer soo saarta miraha iyo khudaarta. Doga waxay ugu jawaabaysaa, haddii beertu iibin karto subag iyo farmaajo maxaa naga hor istaagaya inaan keeg samayno oo iibino. Faa'iidaduna 2 jibaar bay noqon kartaa. Yaman wuxuu ku xusuusinayaa inay isticmaali doonaan sonkor, bur iyo ukun, dhammaantoodna qarash bay leeyihiin. Doga waxay leedahay, haa, qarashku wuu sarrayn doonaa, laakiin faa'iidaduna way ka badan doontaa. Khulusi wuxuu markaas leeyahay fikradda Doga waa wanaagsan tahay, laakiin keliya haddii si sax ah loo fuliyo. Haddii aan si sax ah loo fulin, khasaaruhu halkii uu hal ahaan lahaa wuxuu noqon karaa 3. Doga waxay ku jawaabaysaa, aan rajo wanaagsan yeelanno. Waxaan hubaa inaan guulaysanayno. Kadib waxay gabdhaha ku leedahay, sax ma aha gabdho. Dhammaantood hal mar ayay ugu jawaabayaan, haa. Waxay Adile ka codsanaysaa inay beri beerta timaado si ay uga caawiso. Habeenkii Yaman isagoo hurda wuxuu ku riyoodaa inuu jikada ku jiro oo uu Doga keeg u samaynayo.
Adile ayaa soo gasha iyadoo aad u qurux badan, waxayna ku qaylinaysaa oo si xun ula hadlaysaa, waxayna ka codsanaysaa inuusan mar dambe jikadeeda soo gelin, kadibna jikada ayay ka saartaa. Yaman wuxuu qaadanayaa keegii uu Doga u sameeyey iyo ubax cas, wuxuuna dibadda u soo baxayaa isagoo aad u wareersan. Wuxuu Khulusi ku leeyahay, waxaan rabaa inaad joojiso ciyaaraha carruurtaada. Khulusi wuxuu ugu jawaabayaa, haye adeer sidaad rabto. Kadib Yaman wuxuu Doga siinayaa ubaxii, laakiin iyadu wejiga ayay kaga tuuraysaa, waxayna ku leedahay, miyaadan i arkayn? Waxaan la hadlayaa dadka i raaca, hadda wakhti kuuma hayo. Wuxuu u sheegayaa inuu keega u sameeyey si uu dhalashadeeda ugu dabaaldego. Doga waxay ku leedahay, maxaad waxaan xun u samaysay? Miyaadan arag saaxiibaday bannaanka sida ay iigu diyaariyeen xaflad lama filaan ah? Kadib way ka tegaysaa isaga oo balkoonka fadhiya oo qaylinaya. Markaas ayuu hurdada ka soo toosayaa isagoo argagaxsan. Burak ayaa ku leh, adeer maxaa kaa dhacay? Maxaad u qaylinaysay? Yaman wuxuu ku leeyahay, riyo xun ayay ahayd. Ilaahay mahaddii waad i toosisay. Dhammaantood waxay beerta isugu yimaadaan si ay keega u sameeyaan oo ay u iibshaan sidii Doga sheegtay. Doga waxay bilaabaysaa inay sawirro iyo xayeysiis u samayso keega. Isla wakhtigaas Adile waxay jikada kula jirtaa Brihan iyo Nasreen oo keega samaynaya. Dadka kale waxay bannaanka ku dhaqayaan strawberrieska oo diyaarinayaan si keega loogu sameeyo. Qof walbana shaqadiisa ayuu si fiican u qabanayaa, dhammaantoodna firfircooni ayay leeyihiin. Laakiin farxadda waxaa soo dhex gelaya Yaman. Wuxuu jikada soo gelayaa oo sidii caadada ahayd Doga ka xanaajinaya. Wuxuu ku leeyahay, runtii ma rumaysan karo. Beer miraha iyo khudaarta soo saarta ayaa hadda isu beddelaysa warshad macmacaan samaysa oo keeg iibisa. Wuxuu kaloo leeyahay, xitaa meel aan alaabta geyno ma hayno. Waxaan ku wareegaynaa kafeteeriyada iyo maqaayadaha. Kadib wuxuu bilaabayaa inuu xisaabiyo inta ay ku baxayaan sonkorta, saliidda, burka iyo shaqaalaha. Ugu dambayntiina wuxuu u sheegayaa qiimaha keega, wuxuuna si ula kac ah u dhigaa qiime aad u sarreeya si uu Doga uga niyad jabiyo. Doga waxay leedahay, dhib ma leh. Waxaan ku iibinayaa qiimaha aad sheegtay, Yaman, waan ku tusayaa. Yaman wuxuu ku jawaabayaa, aan aragno qofka ugu dambayn qosli doona. Muddo yar kadib dalabyo ayaa bilaabanaya inay yimaadaan sababtoo ah xayeysiisyadii Doga ay samaysay. Waxay bilowdaa inay keegaga qaadato si ay u qaybiso. Laakiin Yaman wuxuu arkayaa sawirka xayeysiiska, waana sawirka walaashiis. Wuu xanaaqayaa, wuxuuna Doga kula murmayaa. Doga waxay ku leedahay, isdeji. Walaasha sawirka way ku habboonayd, wax dhib ahna sawirku kuma jiro. Waa xayeysiis oo keliya, weligayna waxyeello uma geysanayo. Yaman wuxuu ku leeyahay, haddii arrintan mar kale dhacdo, dhammaantiin waan idin xanaaqinayaa. Kadib Doga waxay bilaabaysaa inay tagto maqaaxiyaha iyo kafeteeriyada, meel iyo dukaan, waxaana runtii bilaabmaya inay ka iibsadaan keegaga. Mar kasta oo ay dalab iibiso, waxay Yaman ku jeesjeesaysaa. Markay meel kale gasho, waxay halkaas kula kulantaa Mote. Wuxuu weydiinayaa waxa ay halkaas ka samaynayso. Waxay u sheegaysaa inay keeg iibinayso. Mote wuxuu ku leeyahay, dhammaan keegaga aad sido anigaa iibsanaya. Doga iyo Fere aad bay u farxayaan, wayna ku heshiiyaan. Laakiin sida caadada ahayd, Yaman ayaa yimaada oo farxadda joojiya. Wuxuu leeyahay, marnaba Mote uma iibin kartid keegaga sababtoo ah waa saaxiibka, waxaana laga yaabaa inaad labadiinuba heshiis hore u sii samaysateen. Taasi iib ma aha. Wuxuu Doga ku leeyahay inay si dhab ah ugu dadaasho iibinta keega si heshiiskoodu u hirgalo. Doga waxay leedahay, si kedis ah ayaan halkan ugu kulannay, arrintaha weynayn. Laakiin Yaman wuxuu ku adkaysanayaa in haddii aysan iyadu si dhab ah u shaqayn oo uu iibin keegaga, heshiiskoodu burayo. Mote ayaa markaas xanaaqaya, wuxuuna Doga ku leeyahay, arrinta iska daa. Anigaa keegaga iibsanaya. Hadda ayaan arkay, waan ka helay, waanan rabaa. Maxaa dhib ah? Waxaan u qaybinayaa isbitaallada iyo shaqaalaha. Doga waxay leedahay fikraddaasi waa wanaagsan tahay. Laakiin Yaman sida caadada ahayd kuma qanco. Isaga iyo Mote way isqabtaan, Doga ayaana si dhib ah u kala dhex gasha. Kadib Doga Yaman ayay ku qaylisaa, waxayna Mote ka raaligelinaysaa. Ka hor inta aysan xanaaqa sii wadin, Doga ayaa loo soo diraa dalab cusub, iyada iyo Fere ayaana aad ugu farxaya, waxayna go'aansadaan inay shaqada sii wataan. Motena wuxuu u tegayaa inuu daweeyo dhaawicii Yaman gaarsiiyey. Doga iyo Fere waxay ku laabtaan beerta si ay u soo qaataan dalabyadii kale oo ay u geeyaan. Laakiin dalabyo dambe ma jiraan. Waxaa ka haray hal saac oo keliya, heshiiskuna wuu dhammaanayaa, waxaana weli jira 3 keeg oo aan la iibin. Sidaas darteed Doga waxay ku dhowdahay inay khasaariso. Laakiin markaas waxaa soo waca hotel ku yaalla deegaanka. Waxay ka dalbanayaan dhammaan keegaga ugu dambeeya ee ay hayaan. Doga aad bay u farxaysaa, waxayna telefoonka ku dhammaysataa iyadoo leh, waxay ila tahay hawshii way dhammaatay. Waxaan geynayaa keegan, kadibna shaqadaydii waan dhameeyey. Yaman wuxuu u sheegayaa in meeshaasi ay 2 saacadood u jirto. Doga waxay ku leedahay inay badda ka mari doonto, taasina aysan qaadanayn wax ka badan nus saac. Yaman wuxuu markaas si adag ugu digayaa, ha marin badda, dhinaca kale waxaa ku yaalla dhir sun ah oo ku dhaawici karta. Laakiin Doga waxay u malaynaysaa inuu been u sheegayo si uu u cabsi geliyo. Vera waxay ku leedahay, ha khatar gelin. Yaman wuxuu markaas go'aansadaa inuu isagu iibsado 3 keeg ee haray oo uu dhammaantood wada cuno. Doga way ogolaanaysaa, waxayna leedahay meelna ma aadayso, waxayna ka codsanaysaa inay qaxwaha diyaariyaan si ay keegaga u gooyaan oo ugu wada raaxaystaan. Yaman wuxuu Doga u sheegayaa in heshiiskii u dhexeeyey uu dhammaaday, ayna sii wadan karto tababarka beerta, laakiin isagu uusan noqon doonin qofkeeda tababarka qaata, sababtoo ah 3 keeg ee ugu dambeeyey isagaa iibsaday. Doga way ku raacdaa hadalkiisa. Muddo yar kadib iyada iyo Vera waxay go'aansadaan inay dooni qaataan oo ay dhinaca kale u gudbaan si ay dalabka hoteelka u geeyaan. Vera waxay ku leedahay, miyaanu kuu sheegin inay dhinaca kale ka jiraan dhir sun ah? Ha khatar gelin.
doga waxay ku jawaabaysaa waa hadal uu iska leeyahay si uu ii cabsi geliyo. Waxaan tegayaa si aan uga adkaado oo aan isaga uga dhigo qof iga tababarta. Waxay doonta raacdaa oo dhinaca kale u gudubtaa. Waxay gaartaa hoteelka waxayna iibisaa dalabkii. Kadib waxay duubtaa muuqaal iyadoo halkaas joogta waxayna u dirtaa Vera. Vera waxay muuqaalka u keentaa Yaman iyo dhammaan dadkii kale. Dhammaantood aad bay ugu farxaan geesinimada doga. Laakiin Yaman aad buu u xanaaqaa wuxuuna Vera ku leeyahay maxaa halkaas geeyey. Miyaanan idiin sheegin inay jiraan dhir sun ah. Markii Brihan taas maqasho aad bay uga baqaysaa doga. Adilena si dhab ah ayay u burburaysaa waxayna ku qaylinaysaa gabadhayda ii keena. Yaman wuxuu go'aansadaa inuu halkaas tago si uu doga u badbaadiyo. Dhanka kale doga waxay hoteelka ka soo laabanaysaa iyadoo aan waxba ka warqabin waxa socda. Waxay leedahay aaway dhirtii sunta ahayd. Waxba ma jiraan. Wuu i cabsi gelinayay. Kadib waxay aragtaa ubax qurux badan. Way u dhowaanaysaa oo way urisaa. Markay uriso waxay si buuxda u sakhraamaysaa waxaana bilaabmaya inay wax walba si aan caadi ahayn u aragto. Waxay socotaa iyadoo qoslaysa dunidana waxay u aragtaa mid qurux badan oo midabo leh. Kadib waxay u tagtaa oo fariisataa dhinaca doonta. Yaman wuxuu degdeg ugu socdaa halka ay joogto. Adile iyo Brihan iyo dadka kale waxay dhinaca kale ka qaylinayaan iyagoo ka walwalsan. Mote ayaa isaguna yimaada wuxuuna arkaa xaaladda oo dhan oo isku dhex yaacsan. Wuxuu Vera weydiinayaa waxa dhacay. Vera waxay u sheegaysaa in doga ay dhinaca kale joogto meel u dhow dhirta sunta ah. Mote wuxuu go'aansadaa inuu saaxiibkiis qaato oo uu doon raaco si uu halkaas ugu tago. Laakiin Yaman ayaa ka horgaaray. Wuxuu ka degayaa doonta si uu doga u soo qaado. Doga waxay Yaman ku leedahay waan guulaystay. Yaman wuxuu ku leeyahay haa runtii waad guulaysatay. Doga waxay leedahay maya mar kale dheh. Yaman wuxuu ku celinayaa waad guulaysatay doga. Kaalay aan dhammayno. Adigu si buuxda ayaad u sakhraansan tahay oo waxba ma dareemaysid. Wuxuu qaadaa oo doonta saaraa. Doga waxay agtiisa istaagaysaa iyadoo leh kaalay kabtan naduuli kabtan. Yaman wuxuu ku kaftamayaa maya hadda sidaan aad tahay aad baad u qurux badan tahay. Waxaan ka fikirayaa inaan dib ugu noqdo oo aan dhowr xabo oo dhirtaa sunta ah ka soo qaato si mar kasta oo aad iga daaliso aan mid kuu siiyo kadibna aad sidan u faraxsanaato. Muddo yar kadib waxay gaaraan dhinaca kale. Mote ayaa arka doga oo aad ugu dhow Yaman aad buuna uga xanaaqaa. Wuxuu go'aansadaa inuu Yaman si adag uga arguto. Yaman wuxuu doga ka soo qaadaa doonta oo bannaanka u soo saaraa. Dhakhtarada Bushra ayaa timaada si ay u daawayso. Bushra aad bay Yaman uga masayrsan tahay sababtoo ah way jeceshahay laakiin iyadoo sidaas ah haddana doga way daaweynaysaa waxayna ku xiraysaa faleebo si ay u soo toosto. Muddo yar kadib doga way soo toostaa dhammaantoodna way ku farxaan inay caafimaad qabto. Waxay Yaman ku leedahay waxba ma xasuusto. Ma hadallo aan waxba ahayn ayaan sheegay. Yaman wuxuu ugu jawaabayaa maya waxaad iska fadhiday oo lahayd samadu waa qurux badan tahay baddu waa cagaar qoraxduna waa buluug iyo hadallo sidaas oo kale ah. Doga waxay ku leedahay waad i dejisay. Habeenkii iyadoo qof walba hurdo Mote iyo raggiisu waxay yimaadaan oo jebiyaan dhammaan tuubooyinka biyaha ee beerta biyaha u keena. Waxay sidaas u samaynayaan si ay Yaman uga argutaan. Subaxdii dhammaantood way isu yimaadaan sababtoo ah waa wakhtigii heshiiskii doga iyo Yaman. Doga waxay sheegaysaa inay heshiiskii ku guulaysatay sidaas darteedna 3 maalmood ay iyadu maamuli doonto meesha Yamanna uu noqon doono qofka iyada ka hoos shaqaynaya oo tababarka qaadanaya. Yaman wuu aqbalayaa laakiin wuxuu leeyahay waan oggolaanayaa oo keliya inaanan ku niyad jebin. Runtii uma qalantid arrintan sababtoo ah waad jebisay hadalkaygii waxaana laga yaabaa inaad dhimatay markii aad dhinaca kale tagtay. Doga waxay ugu jawaabaysaa ugu dambayn aniga guulaystay adiguna waa inaad hadalkayga maqashaa. Yaman wuxuu leeyahay waan ku heshiinay. Isla markaas ninka Nasreen ayaa ordaya isagoo leh i caawiya. Dhibaato weyn ayaa dhacday. Yaman ayaa ku qaylinaya maxaa dhacay? Noo sheeg waxa dhacay. Wuxuu ku jawaabayaa biyihii meesha oo dhan way go'een. Dhammaan tuubooyinkeennii waa la jebiyey. Beerta xaggee ayaan hadda ka waraabinaynaa? Waxaan ku dhacnay dhibaato aad u weyn. Dhammaantood aad bay u naxayaan oo u walaacayaan. Doga waxay Yaman ku leedahay Yaman hadda maxaan samaynaynaa? Yaman wuxuu ugu jawaabayaa isla su'aashaas ayaan aniguba ku weydiin lahaa maamulaha. Hadda maxaan samaynaynaa? Halkaas ayay qaybtu ku dhammaanaysaa. Qaybta xigta ayaa lagu ogaan doonaa sida doga u xallin doonto dhibaatada biyaha. Haddii aad janalka ku cusub tahay subscribe saar, haddii aad horay nola joogtayna like saar muuqaalka si uu kuu soo gaaro muuqaaladeena xiga. Mahadsanid.